السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابتي دوالي السلام مالي ونكسن صبح ونكسن ظهر ونكسن وحكوتا ونكسن ما انت وحان وضع قلطير يعني على بيرو مضحة انت أمر صنعين واني كبدي إذا إن مركو قوري سماهن كل دور مرا مرصدي وانكهلي إن على بطان وحك سوكو بي وكسو دعوضي مركا كوب عام براناي كنال أو خليجي إيه marka basal ukun iyo waxyaabaha isku sameysanayna tinta deegaaga oo goostinteedu googu jirtay weerar ma jirtay inkastoo tinteedu dheereed laakiin haddana tinta way ku bixineysa aad ay kugu bixineysa masha Allah ay kaaga dhigeysa barove aniga sabti walba ma had walba waan isticmaala waa marsada baalkaas aan ku shiidaa basasha vanteen adaartka la xuqaayo ku sameeyne joosin duway saliidaas olive waaye iyo kan waa taqaaniin waxa waaye dacarta dadka wajiga marsadaan kulli waa garanaysa ukunta dabcan aan laba xabo ii tahay waxaan laba xabo uga dhiganaynaa basasha laba laba iigu tahay wax dhan laba labaan ka dhigaa sababtoo anii randaa marsanayno anii gabadheeya sabti walba waa marsanaa sabti walba ama axad walba waa marsanaa mafaahiinta weekend walba isticmaalaa tinta waxay kaaga dhigaysaa bismillaahi maasha allah soo barove waxaan wax gurigaaga yaalla waaye ani kulli waa kasoo helay tinta quruux ay kaaga dhigaysaa barove adigana kulli laxbada ukunta waxaan kasoo tuuray qeybta cadeed jaallaha bisa meesha kusoo shubtay vaateen halkaasna waxaan kusoo jarjar labada xabo basasha aheed basasha halkaas waan ku shiidaa si aan biyaha oo kala baxo basasha biyaheeda marka u baahanaa basasha ma u baahnay balse biyaheeda u baahanaa waa miiraya markaasoo miiraad intusaya insha allah waan soo shiidayaa alaabtan kusoo shiidayaa waa kana ku shiidayaa basasha kan markii aan ku shiido maraa soo qaadanayaa nadiif oo qaleel eh maradaasaan ku miirayaa waatana basashi waan soo shiiday biyahan kala baxeena marka basasha alaabta hadii aa brovisid waxaa ku dhahay ducaa igu soo gamee soo barove kule tintana quruux ay kaaga dhigaysaa qof waxaa ku dhahay tin dhan aan ku oolin xataa tin eeg soo saaray meeshaas tinta way badanee waa dhadheereene way madoobeene markaa tinta saa u dhaqdidne wax la maqas la mariya camal ee tinta ka dhigay quruux way kala daadaadinee mafaadi weegani walba marso soo barove basashii biyaheedii waa kasaa waan kala soo baxnay ukuntana qeybta jaallaha bisaan kasoo baxsanay qeybta cadeed waan iska soo bixinay ilaahay kuma darnaadee waan isku darayaa basasha biyaheeda iyo waxaan isku darayaa marka labada xabo jaallaha aheed waxaansoo dhan waa isku dardaraa ma facateen marka ani wax dhan labalabaan ka dhigi sababtoo ah ani gabadheeda marsan rabno tinta qofka laakiin keligiis keligaaga markaa tahay halhala ka dhigaysaa meeshan waxaa igu jira caano caanaha caadiga loo cabo waaye oo daraycom 5 eh caanaha hal qaadaa ka dhigina haddaa keligaa tahay laakiin hadda anaga laba qof aanaysa idin sheegay wax kasta laba labaan ka dhigaa ukunta laba aheed basasha laba aheed caanaha labaa ku shubay ilaahay kuma darnaado kan waa joosindii saliidan ayada labaa ka dhigeenaa marka saliidaha isticmaalaayo marka waa biyo saliidaha ahaadana biyo waxaa la ku orijinaalka ah mafaatiin biyo waaye ayadan laba qaadaa ku shubta meeshaas mafaatiin sidoo kale saliid saytuun ayadan isticmaala oo ayadan sidoo kale biyo ah wax kasta markaa isticmaalaysid waxaa fiican inuu biyo ahaato ujeedin biyo meesha ku qoranta waa orijinaal fahmisiin marka sidoo sidoo kale ayadana sidaadii sheegay ayadan labaan isticmaalaa waxaa ka dhigaa sidoo kale laba qaado ayadana waa isku qasaa laba xabbaan ku darsaday saliid saytuunta waa tasa dacarta ayadana sidoo kale laba xabo waaye dacartan madaxa waxay ka dhigaysaa cbbq tinta laba saacadood aa u dhaafaysaa kulley maalinta weegendhiga marsanaysaa guriga marka laiska joogada waa dareemi kartiin soomaha weegendhiga waa iska fasax oo qofka yani wuxuu qabanaya malaha weegendhiga mafaateen soo maadaama iska fasaxtaa guriga la joogo laiska qubaysanaya laiska hagaajinaya madaxa tinta maalintaas waqtiyasid laba saacadood waa marine baca ku xire bac magaa ku xirtid masaraa iskaga xirane kooshaada kala iska qabsanay waxaada kala iska qabsanay way ku marsanaana wallaahi aniga kuwa markaa arkaa waa yaabaay waxaan dhahay dacar si wejiga loo marinaa maya dacarta wejiga la marsado se tin loo marinaa aan dhahay mfat waa yaabaay markaa videoga daawanaaye sababtoo ah waxaas dhaha marka soo barobay
naagtii u xayisiinaysa markaa arkay waxaas dhahay barofey saliidas ima oolin nooc kale ii taalay joosindigas ayada nooc kale ii taalay wixii dhan waa soo la raadiyey waa soo gatay dacartaasaa soo iibsaday dukaanka soomaaliya kasoo iibsaday bicaus ana ma isticmaal dadka wejiga marsada mihi dacartaas dukaanka soomaaliya kasoo iibsaday wixii dhanaa soo diyaarsaday waan baroobeeyey dhowr maraa marsada tinteeda quruuxaas kaga arkay ma fahantee maraka saas daraaddeed hadda waxaan isticmaalaya oo meelle muddo laba bil meelaasa isticmaalaya basashaan basasha mag dadku waxay ku nacaan way ur badan tahay tinta way urinee sax tinta way urinee basashii ukunta laakiin faa'iidadeeda haddaa soo dhadhamisid oo soo baroobeysid isbuuc walbo waa soo taagnaanee ma fahante marka waan baroobe markii koowaad marka ugu horeysa aan baroveyn ayaa ka helay maalinta ugu horeysa anaa qaliijida kanaalkada kasoo daawaday waa soo baroveyn waan ka helay maalinta kale haddana gabadheeda u mariyey waan ka helay gabadhee dadka tinta u baxda ma aheen dadka tinteeda ee taaganta aheed tinteedana way gurmi jirtay way daadan jirtay hadda wallaahi maasha allah waa daadina waa shanleyna waa shanleyna madana ma daadanayso mana isbedeleyso kaala iska arag mideeda kale waxaa aada u dhibsanaya waxeed markaan shanleynayo gabadhee tinta u shanleynayo tinta way daadan jirtay faati aada ugu kici jirto aan jir maxaa ku sameeyaa marka naagta khadiijiga markaan ka daawanayay isku dardaraysay saana kale u sharaxaysa waa la yaabana waxaas dhaa dacar see madax loo marinaa caana see madax loo marinaa laakiin marka dambe waa baroobe alxamdulilah waxaa ku dhahay waxay naga daaweysay horta googa ee badnaa tintii daadanaysa googa eysa malahan maasha allah tintaa tinta baxdaa deen way baxeysaa kaaliska arag wax la foonaya oo kale kuu noqonaysaa refref ma lahaanayso wax maqas la mariyo kale quruux ay kaaga dhigaysaa alcamuum yaan kaa hordhicin anina waa soo baroobey adigana soo baroobey markaa marsanays aniga hadda laba laba u sameeyey laba qaado laba qaado laba laba ukunta laba basasha laba laakiin keliga markaa samaysanays halhalaa ka dhiganaysaa qaaraadiin rajan waxaan dhaha asxaabtaada la wadaag maadaama tinta qaax kaaga dhigta adiga aa ka heshay waa kasaa subscribe-ta dhankiina waaye halay soo dhaweeyo maxaate qaaraadiin rajeyna ka faa'iideysa wacan laba saacadood bas oo guriga aad joogtid dhac ku sii bac ku xir masarka dul xiro tinto kaalaska araga kuusoo baxeysa ma fahanti subscribe-ta iyo like-ta iyo dhiirigelinta iyo sheerka iyo kulli comedy-ga ah waxa dhan waxaa geyna qaraadi rajeyna asxaabe babaay.